shirkada dayibo ay leeyihiin ganacsato muwaadiniina iyo waliba ganacsato kasoo jeeda waddanka Malaysia ayaa magaalada Burco ka hirgeliyey kawaanka casriga ah ee xoolaha lagu qalo magaalada Burco isla markaana ay ku reeyeen hilibleydu nadaafadiisa iyo waliba adeegyadiisa kale ayaa qaar ka mid ah hilibleyda kawaanka xoolaha ku qala waxay ka warhameen muhiimadda uu leeyahay kawaankani iyo sida ay u kala duwan yihiin hilibka lagu qalo bannaanada ee sababa xanuunada iyo waliba shubanka ugu horeyn waxaa muhiimadda kawaanka ka warbixiyay xildhibaan Mubaarak Biddi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliland xanuunada ay kala duwan ahaan ama waxay wasaaradda caafimaadka weynaan nadaafadda iyo saxada aan ku shaqeyno daysi hore shan baa ka dhacay magaalada waxaana u sooda xoolaha lagu qalayo wadooyinka waxaa magaalada Burco lagu hirgeliyey meel kawaan xoolaha lagu xalo oo ku kacay macal laba milyan doolar ka badan oo casriga weligaan ku wareejinay shirkad shirkada aan ku wareejinay dayib oo keesantay shaqaalo tayo leh ama xubinta caafimaadkii xoolaha iyo kii kale leh waxaanu farsamo ah waa dhamaanayna guddi todoba xumeeda lama magacaabay idin kula guddigaa soo magacaabatireen shirkadiina marka wixii u baahan in laga wada hadlo waa ka wada hadlaynaa oo soo dhaweynaynaa cabashadii laga dhegaysay maadaatay ku jirayeen xoolaqaatada shirarbaa ma socda laakiin waxaa mar walba aan laba qaabtaan hogaankii ahaa inaan lagu qali karayn dammaanka xoolo waa laba taabtaa hogaankaas waa gorgoorti ma gelayo sagaal wax waa gorgoorti ma gelayso gorgoorti ma gelayso waxa weeyaan maleyn xoolo halba waaan lagu qali karayn xoolo dammaanka galno halkan baaqa laga dirayo ee maamulka dowladda hoose oo ka yahay wakiilnimka xildhibaanku aan kala qayb galno anigu ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa go-aanka wanaagsan ee ay qaadeen dowladda hoose iyo maamulka gobolka hoos wata ee gobolka toobdheer ee degmada Burco arrintani waa arrin ku salaysan go-aankii hore looga qaatay cudurradii ka dilaaci jiray degmada Burco ama gobolka Toobdheer cudurradaasoo shuban soo noqnoqday ahaa sababta u weyna ay ahayd xoolaha lagu qarayo xaafadaha dhexdooda iyo meelaha biyuhu maraan iyo nadaafad darrada ka dhacday ee aan laga hagaajinin gacanna taagu taageeray taal ma goyso dadweynuhu haddana dowladdii dhexe iyo dowladda hoose la shaqeyna waxay ma hagaagayaan hilibmada waxaa ugu baaqayaa haddii hilibka maanta lagu cuno Burco dee waxaa ka yimaada hilibka ay qalayaan baa laga keena hilibka la qalayaana hadduu habboonaa waayo halka lagu googoynayo nadaafadda lagu shaqeynayo lagu gowracayo iyana qaar ka mid a hilibleyda ayaa baaq u soo jeediyey walaalahooda xoolaha ku qala bannaanada Burco kawaanka walaalahayga ila midka ah yaan isku faamigana isku shaqada lahay in iyaguna ila yimaadaan ayaan jecelahay oo ila eegaan anigu shaqsi ahaanteydan ka hadlayo qof kale ma hadlaayo kaygii baan keenay waana ku qanacsanahay isgalabta farxaddii ugu weyneedna waan qabaa waxna laga qaadayo skater kumashi oo nalagu keenayo bartii aanan joognay wax ceeriilaayo wax dhibaataa oo mashaayad ku jirtaa toona magtito qof wali wuxuu qaxaysanayaa shaqaalihiisii u shaqaynayo wax biyo iyo wax dhurur iyo wax midna la siinayaana ma jirto sideedka kunna awalla waa la iga qaadaayo waana ku qanacsanay waxba marsha aan arko inaan laba boqol bixiyaaba waajiba waa istaayl bakumaa sideedka kunna shii sideedka kun heshina waanu bixinaynaa diyaar baanu nahay imikaan dhigay waanaan ku qalanaya waayo maalintii habeenka maan bixin ciid maan tagin bawr maan tagin duxsi maan tagin caafimaad baan ka helay walaalahayda dabadda ku qasha oo miska ana waxaan ugu baaqayaa walaalahaydu maanay socdan meeshan waxun baa yaalla caafimaadkeenni baa yaalla bulshadeenna caafimaadkeenni baa taalo walaalayaal waa inaad timaadaan waan keenay arigaydii waan ku qalayaa labaatanka kun min tobanka kun een calaameef la yidhina inta lay qabanayay caafimaadkiisa iyo wax la tarayaba maaha tobanka tobankan haalim aanu ka nahay waan ku qanacsanay wax laala wixii waa yidhaaho caafimaadkeedii iyo bisinka loo qabanayay iyo tayadiisa midooba maanu ku qanacsanay waxa weeye marka
هذا علي قودر ستار تي في برعو.